وطاعدة وريال وحين نكون بلابينا برنامج كينا رينكو سابسن هذا الشيخ الصومالي يدي عانكا شيخ نور بارود وانو كتشيدي حفلت بقالي لو قرورينا إذا مدى قلب كسيدة الصوماليا هذا الكاس شيخ نور وحا وكذا اللي أرمى مهيمة وكو سابسن ومدى الصومالي إن أي مركن قوان ستي إن أي هرئو سعطو إسلام مركان أي تاي دولة الصومالي حلقان هوش أي ودعين لغو تاغيرو ومركا aan la sameeynin dibaatooyinkii siyaasadeed iyo isqabqabsiyadii hore in la soo celiyo isagoo sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada iyada mooshimada la sheegayo inay xukuumadda khayre ka wadaan inay arinta joojiyaan hadii kale waxa uu sheegay in ay shacabka iyo culimada ay arinta isku dayi doonaan inay ka hortagaan oo ay u sheegaan xildhibaanadaasi in ay joojiyaan waxyaabaha ay wadaan iyadoo iminka ay sheegeen sheekh nuur baarin uu sheegay in dowladda soomaaliya ay iminka ku socoto wada wanaagsan haddaba sidoo kale waxaa soo baxayay warar sheegayay in sheekha markuu hadal jeediyey kadib ay bilowdeen cabashooyin ka imaanaya xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka qaar ka mid ah warbaahinta soomaalida ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya cabashadaas qaarkood waxay sheegeen in hadalka sheekha uu muuqday in shacabku ay taageero lixaal la siiyaan xukuumadda soomaalida iyo hawsha wanaagsan ee ay waddo in markaa dowlado shisheeye oo arrinta diidan ay doonayaan inay u soo maraan xildhibaanada si sheekha loo aamusiiyo ayna u soo bixin dad kale oo isaga la mid ah oo arrintaasi oo kale ku dhawaaqa warbaahinta qaarkeedna waxay sidoo kale ka hadlayeen in xildhibaano mooshin ka waday dowladda khayre ay yihiin kuwa ka cabanaya sheekha oo ay leeyihiin waxaa la doonayaa in laysku horkeeno xildhibaanada iyo shacabka soomaaliyeed haddaba arrinta iyadoo laga duulayo ayaa xalay kulamo waxaa yeeshay guddi ka tirsan baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare khayre oo su-aalo lagu weydiinayay xukuumaddu inay iyadu wax ka soo abaabushay hadalka sheekh nuur baarud iyo in kale haddaba sheekada waan u imaan doonaa balse waxaan jecelahay dadka intii aan ogeyn bal inay maqasho hadalka lagu haysto sheekha soomaaliyeed sheekh nuur baarud uu jeediyey kadibna barnaamijka ayaan gudageli doonaa taariikhda aan soo maray waad ogteed in lagu hadlaysqabsado mooshin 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 jinni laalush soo noloshaa kuma inaan noqdeen wax badan oo qabsan lahayn soo inagama khasaarin diyaar uma nihin mooshin dambe ilaahay magaciis aan ku dhaartay anoo shacabka soomaaliyeed aniga iyo intii lamidoo fakarka ay la qabta kaashanayna ciddii dambe oo qaranka lugta qabata inaan ogu gelayna meelaha ay joogaan oo garaacayn dawriyaal barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa sidii aan hore idin kugu sheegay barnaamijka waxaa igala qayb galaya maxamed caalin oo ah aqoonyahan soomaaliyeed oo degan magaalada helsinki ee waddanka finland isla markaana ah muxalil siyaasi ama dadka siyaasadda soomaalida ka falanqeeya sidoo kalena wax ka qora marxaladaha isbedbedelka badan ee siyaasadda soomaalida waa tahay caalin mar kale kusoo dhawow barnaamijka bandhiga sheekadan sheekh nuur baarud oo dadku siyaabo kala duwan ay u hadal hayaan maxaad kala socotaa inta aad war ka hayso sideese u aragtaa hadalka sheekha uu jeediyey waa salaaman tahay weli cabdiqaadir madaara adiga iyo daawadayaasha dhegeystayaashaada marka hore intaana su-aasha ka jawaabin balaanshaaxo sheekh nuur baarud muxuu ahaa sheekh nuur baarud waa nin culumo ah oo wakti badan ku noolaa magaalada muqdisho oo xilligii mataqaana muqaawanada fikirkiisu ahaa inaana waddanka soomaaliya laga xareeyo etoobiya in waddanka soomaaliya laga xoreeyo waa nin cadaystay isaga jaa maxamed qaalid iyo rag badan oo naftooda riski kasta usoo qaatay marka ninka noocaas oo kale ah haddana waa nin ilaah baa deeqda bixiyee dadka maanta indhahooda qaba aan nin inda la oo nin indhale wey marka nin caalim ah oo watani ah oo 20 sano waddanka joogay oo marxalado badan oo haddii qabiil laga hadlayo uu qabiilkiisa ka waryimid
لكن أرمك الدين أيها الإسلام أحمر يا قار وركو وحيليه حلب بانو أول بموشين كديارين أي مدري لهذا الهي إن حكومة خير موشين ككيران أيها أرنكا وآد أسامي وكأولي حالينا برين منستر كولم الله قاتي مركا أرنتا محا كلاسعطا مدبا شكلاس حكم كايسا أنا وحتى صدح معلومات أيام جوا مجال هذا هيلسنكي فصح إذا هو ديجا نيروبي حد ما لنا بلام بسواق كي أو سومالي أو نيروبي جوا أحد بيقول للإسرائيل برايم نستر خيره أحد بيقول للإسرائيل مدحوين فرماجو واحد إذا يشوف كل سنة إن تقارن دون تتقارن دون واحد ميديا كقارن يماها كين يقارش بلام بهو قرا حد ما لنا دوم تقارن ويقارش بنيه حدمانة كرياتيف لي أو ضد معها وحكرت جرينا يوافقون أما هذا وش غيجري أمد مركز الدولة قصوا بيرين عن ترى السماء راح يستا لما أنتوا لما لما نعود أنا قوي السماء راح يستا مركز دماغ تلا جرتوا حوالي بجت كم حدمانة مشاكل هالوكر ديو ماشين كان معها ماشين قضية سياسية معها ماشين كان حوالي حدمانة كوست كم قيمة قرش كم عارف جو كوب حوالي 100 دولار أو ويلكي وليكو يهدي يشتغلوا معي حلمان بو إمرايا حلمان لقى شلعان باحيسا بركا حلمان الدولة حوش ويقال هكلا حالله إلي مشاهدة رحو مجرتو اي عمو ما صوى عاكين حلمان قضيات سياسة ديات كحالله إياه اما طاها يكاو كان الدام على صوحيو اما ما أقول كبول لان متقاعدة يسميين دولة ما وافق سنع اما انت هودة حلمان لقى دولة صوماري يكوفا شلنتي وزيرو دو معها حلمان لقى العام باحيسا dawladdu waa inay mushaharka u kordhisaa oo ay geysaa 10,000 ilaa iyo 7,000 sideed ku waayay mushahar xildhibaanka qarashkooda badan waa taag marka maxaa keenay in prime ministerka loo yeero hadal uu sheekh nuur baarud jeediyay prime ministerka xildhibaanka qarkood waxa leeyahay xukuumadiisa ku eedeynayaano maadaama iyagu ay mooshin ka wadeen inay dhinaca culimada iyo shacabka ay xigsatay oo taageero badan ay arinta ku heshay marka prime ministerka sababta ay ugu yareen maxaad u malayn kartaa xildhibaanadan prime ministerka filabay dhaba looga yeeray gudoomiyaha sharafta leh jawaari baa u yeeray gudiga joogtada u yeeray prime ministerka loo yeerayaa bigo hay'adda sharciyadu waa baarlamaanka baarlamaanku markasta u yeerayaa waxa la weydiin karaa in ma taqaan gudiyada hoosaadkii la sameeyay inay wasiiradu soo report gareeyeen hadda baarlamaanka shaqo u taala waa in la yeeshay 10 gudi gudiga arrimaha dibadda gudiga dhaqaalaha gudiga muxuu ahaa amniga marka looyerada loo yeeray prime ministerku waa arrin sharciyeysan waa wax sharci ah prime ministerku waxa weeye xildhibaanaha doortay marka prime ministerka hadii wax kasta laga weydiiyo waa arrin dastuur iyo weyn taas wax dhibaato ma laha waa taay warar kale oo muqdisho aanu ka helaynay waxay leeyihiin xildhibaanadan qaarkood
waxay xiriir dhow la leeyihiin dawladaha bariska ah oo iyagu inta badan lagu tuhmo hor u socodka hannaanka dawladnimo ee Soomaaliya inaanay iyagu raali ka ahayn dana siyaasadeed iyo mid daris intaba ha ku jireen adigu ma arki kartaa fakarkaas ma isleedahay waxba ka jira xildhibaanada Soomaaliya dhibaatada jirta waxa weeye hadda shaqsi laba magacaabi karo ama laba dhihi karo ee xildhibaanada Soomaaliya saameyn bay ku yeelan kartaa wadamada dariska ah tusaale ahaan wadanka Kenya xildhibaanada Soomaaliyeed markay fasaxyada qaataan Kenya aad bay u tagaan Ethiopia ma tagaan Djibouti ma tagaan wadanka Sacuudiga ma tagaan Kenya oo kale saameyn bay ku yeelanaysaa badana waxa ay Soomaalidu aaminsan yihiin meesha ma yaalaan anu xildhibaanada hoos iyo guda waa la kulmay baala saxaafadda la kulmay baaritaano badan baan sameeyey xildhibaanada probleemka ugu weyn ee haya waxa weeye in mushaharka loo kordhiyo iyo in xildhibaanada loo sameeyo dad aqoon-yahanno ah oo guddiyada xawaasaadka xildhibaanada kala taliya arrimaha ay u baahan yihiin wax ka ogaadaan haddii xildhibaanada khayraad guddiga khayraadka ee baarlamaanka waa inuu helaa resource aqoon-yahanno ah oo u sheegaya meelaha Soomaaliya khayraadkooda laga dhaco haddii guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka loo baahdo waa inay helaan dad khubaro ah oo siyaasadda arrimaha dibadda marka xildhibaanadu eed badan ma laha ee aanu xildhibaanada aan ku soo arkay intooda badan fasixii Nairobi oo ilaa 400 qof gaarayay dhaqaale xun haysa arrintaas waxay keenaysaa inaanu qof xildhibaana aanu iska bixin karin $200 magaalada Muqdisho oo aanu askar iska bixin karin marka xukuumaddu waa inay u naxariisataa xildhibaanada maadaama aanay deegaankoodina ku noqon karin badankoodu oo inta u badan boqolkiiba waxaan ka lixinayshan aanay deegaanka u tagi karin waa in xildhibaanada amnigooda la adkeeyaa facility badana la siiyaa oo aad wax looga dhagaystaa waa tahay marka arrintan qaybta su-aasha ugu dambaysaan kaa weydiinayo adigu shaksiyan hadalka shaqnir baaruud waad dhegaysatay soo maaha waa dhegaystay ha marka muxuu dareenuu ku geliyey dad badan oo facebooka nagala soo xiriiray waxay leeyihiin qaarkeen sheekhu waaba naga ilmaysiin gaaray maadaama isagii uu ooyey qaarkeed waxay leeyihiin annaguna waan la ooynay adig dareen intee leegayu hadalkiisa kugu reebay soomaali hore waxa u tiray waxaa jirta heer soomaaliyeed atoobarta dhab dhab markaa kelmaddii ma dhab waxaa laga wadaa qabqabasha mise waa dhabta atoobarta dhabta waxa weeye hadalku waa mergi hadduu sheekhu caadifooday oo xukuumadda khayra uu jeclaaday oo uu arkay xamar oo hubkii la yareeyey shaqaalihii dowladdu mushahaar helay ururadii bulshada oo mataqaanaa hadlaya hadduu sheekhu uu xubi tusay in ay dowladnimada mataqaanaa jaas la siiyo anu hadalkaasi waxaan u arkaa hadal la steexa sheekhu koox lamuu hadlin maamul goboleed lamuu hadlin xildhibaanadu ayuu la hadlay xildhibaanada axmed mudo baa la hadlay cabdulin gaas baa la hadlay farmaajaan la hadlay xildhibaanada maalin kasta shacabkaa la hadla saxaafaddaa la hadla waxay sheekh arrintiisu ay xildhibaanadu ay u cabsanay waxa weeye war xildhibaanow hadday arrintaadu tahay in incomeku aanu kugu filnayn dowladdan motionka kelmaddan motion waxay noqotay ninka le cabdiqaad nadaara kelmad soo noqnoqota madaxweyne xasan sheekh wixii motion laga keenay iyo cabdiweli motionno siyaasadeed oo concrete wax laysla garan kara may ahayn dhammaan lacag doon bay ahaayeen marka waxaa la leeyay war motion lacag la'aana haddaad doonaysiin xukuumadda weydiista budgetka hanalo kordhiyo dhaha oo mataqaanaa xuquuq hana la siiyo hadda waa la socotaa xukuumaddan waxay keentay fikir cusub ah ninka wasiirka xildhibaanka laba mushahaar iskuma qaadan karo ama ka wasiirku qaadanayaa ama ka xildhibaan ku qaadanayaa shaqaalihii dowladdu mushahaar bay heleen bacda saxaafadda Nairobi kusoo arkay ee t v ga soomaaliya waxay ku leeyihiin bil kasta markay dhamaado waxaan ka qaadanaa shirkadaha xawlaada lacagteenii shaqaalihii dowladdan kula kulmay Nairobi mushahaarkeen waan qaadanay si mushahaar fiican baan la siiya marka sheekhani wax dhibaata ama samayn hadday xildhibaanadu ay koox iyo ay rabaan inay mooshinnadii aan ku naqaanay dowladdii 2012 ilaa 2016 mooshinka cid walba oo soomaali ma doonayso